marka oo iyo anagu wallahi da naf qudhun baa waliina ka bixina dad baan eega neefsi lahay waxay noqotay badweyntii hindiyadeed meesha bad bay noqotay carruurtaanu badbaadinaynaa haa qaar intaanu foostooyinu dhigna aanu sii dul saarno qalkani bohol bay ahayd kaydkii beerta ka soo go'ay ayaa ku jiray way ku jiso wixii hadhuur ku jiray iyo dee way isla qurmeen iyagoo halkaasii ku jireen daadadka ka dhashay roobabkii guga ee ka daay deegaanada banka Wajale ayaa waxyeelo u geystay wadada cusub ee isku xidha Wajale iyo Kalabeyd oo qayb ka ah mashruuca Berbera Corridor isla markaasina aan wali xariga laga jirin kadib markii buundooyinka ama biyo mareenada wadadaasi loo sameeyay oo aad u yar ay sababeen inay biyuhu waxyeelo u geystaan wadadan iyaga oo daadadkaasi ku fatahay dadka ag degan wadada ay ka soo gaadhay khasaare hantiyeed sida boholihii ama gododkii haruurka ay ku kaydsan jireen oo gabi ahaanba ka dumay isla markaasina uu ka khasaaray hantidii halkaasii ugu jirtay iyo in ay kana barakeeyeen guriyihii ay deganaayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaada biyaha banka Wajale ee wadada isku xidha Kalabeyd iyo Wajale ayaa sheegay in guriyahoodii ay noqdeen balayo sida ay hadalka u dhigeen Ilaahay baa na heshay anagu aad iyo aad dadka godka ku jiraanu nahay si kasta wadada waanu waabno waye masaakiinta waan barina waxaan idhi waa naga daay dadal janib u wadada dadka sameeyay ma aha waye iyagu dad dulka uma xilanayaan walaalahay ka sareeye ka dambeeyay baan anuu aad iyo aad u canaananaya inay ka jawaabaan ay ka hadla marka oo iyo anagu wallahi da naf qudhun baa waliina ka bixina dad baan eega neefsi lahay deenim cala ilaahay baa nagu dhacday anagu se waxaan canaananayna inta dalka u dhalatay walaalahay baan aad iyo aad uga cabanayna tii ilaahay inay makana waa sugeyna waa diga arkay horbaxanyada iyo dadka yagi dad baan eega neefsi lahay ambulance ma la noo soo marana aanu weyn oo qudhuni wali ku jirtaa marka walaalahay hayuun baan anagu aad iyo aad u canaananayna dad iyo xoolihiina wax idilaa go'ay oo waa kuwan raqdoodii halkan yaalay waaye waraabuhu jiitay intii u dambeysay biyahana qariyoon mana maquuray dad iyo duunyaba xaq ilaahay baanu ka baxnay yaa albaabay aad sheegay dhigihii buu qariyay qudhaaniga da'daydaasi aan ku noolahay ee sidaa ahay habeenkii gidigeed dhigaan sidaa u haysto nidaa qalkuna ha kula go'o sidaan aanu haysta iyo sidaan aanu haysta dadkii qofkii ama caruuraha ama waayeelaha xubnihiisi uu istaagi kari waaye markaa qudhan bixinuun ka soo qaad hooyo macaan caruurdadii anba waxii idin keysanaa cunto ka waran ha sheegin baan ku yidhi waa adigaa horbaxanyadoodii waad arki doontaayo waanu kuu keeni doonaa wakaa wakaa dowladda soomaalilan in de gurmadkeegi iyo ogaanshahaynu ogaataa fiican inkastoo qalaanqaliyo dhulka ka jiraanu noognay dhibi ka jow xaafadahan si dee lama filaana ayay horta biyahani oo qayril xada ayay isku soo taageen kadib xilli wax la qabto way nala dhaafeen waxay noqotay keliya inaanu dadkii badbaadino caruur yaryar oo aanu xataa guryaha dul dhigno oonu foostooyin isku saarno oo ay sii qariyaanu annaga iyagii waaweynay caruurta guranay badhkaya halkaa afka ayay u gaadheen reerka dhexdoodii looyowga wixii waaweynaa unbaa baxay wixii yaryaraa uu qariyey gebi wixii xoolo ku irmaanaayeen iyo way qariyeen oo diina way qabatay haddii ay dabaalan lahayd loo dooda dabaalataa annaguna bixid iyo waxaanu helaynaa ma jirin caruurtii bay noqotay inaanu u gurno in intaan foosto in tul dhignay inaanu aqalka qabsada oo xajiistirnaanu warnima meesha hawl aad u adag ayaa horta naga gaadhay halkani bohol bay ahayd kaydkii beerta ka soo go'ay ayaa ku jiray markaa dee biyihii markii uu dhulku dee buuxsamay ilaa bixi hoostii kolleyo way bannaan tahay magaraysa hoostii siday u joogtay unbay biyihii buuxiyey way fadhiisatuun imika way ku jiso wixii hadhuur ku jiray iyo dee way isla qurmeen iyagoo halkaasii ku jireen tu labaad oo aan xaafada kale jaarkii ay lahaydna waa tan iyaduna degtay halkan ku xigta oo iyaduna waa tan waa bohol marka horta dhibaato aad iyo aad u fara badan in hal beera ayaa noo dhaxaysay halkan magaranaysa wadada waxay noqotay badweyntii hindiyade meesha bad bay noqotay boholihii iyo waxaas iyo guryo iyo wax alaabahoo dhulka taallay waxaana kuma yaqaanaaniyo way tageen iyagu boholuhu way goeen caruurtaanu badbaadinaynaa haa qaar intaanu foostooyinu dhigna aanu sii dul saarno qaar aanu intaanu dee wax isku raarno waar xataa hadhuudhada yad yariyo wixii kaadkii dee guryaha noo yaalay laxay jecla kaama qabanaysa marka ay dadkii taagan yihiin dee magaranaysaa dee badbaadinaysa ubadkaagi iyo dadkaagii magaranaysa intaanu saa isugu rasaynaabaanu dee saa ugu dul haynaynay anagu
أنا أبين كي أودن تبيها نودح تاكلين. يعني مركي وجو ريسة وددن لسمين يعني يهرب تدبوا نسكت دينين أنا وكذا لنا نورانو واني أودوما هنا جل نيسان كوي هراء. ده كجري أيها بك وعوينا. كوي وابا بدل كده ديا كوا كسي يرير نو ولا جلي. تيوا ولي بقى بدك ما قينا هالكلام الكجري مر قرها ولي بد لب لب دي بخير. أيها لقد جاي. يا بس اللي يقولي بركا وان كان إنجينير بالا يدايو. عالم كوه حقا سو بارتيو إنجينير بالا يدايو قلب كانوا كوه يا إسقى عبير يو وحن إسقى دكا دكا هيا. وان معوك هاي نيا بيها هل كان واحد سوي مادة ولا بيها بورها كي مادة كوه كلب يدي كي مادة كوه وجهه لك كي مادة دمان توت بس يو سو سعران. سوقوا إيمان هيا هل كان يا ويكهوك بدي يندبيا ماشي بقدر انت عايزين عبيرنا كلية بيا مرا بيا سوي ما داوي كهوك بدي دنا عكلا قار كميدا درولين تجاديد كأيس كي كلو جود بيا وضد اسكو حدا وشالا يا كلابيت او يجون الدين عوق الله هذلا التلفزيون كسي بي اي ايا شيء جاي ان مشروعة وضد اسكو حدا وشالا يا كلابيت اي بربرا كورنتور انو نقنين سيدي لقفي ليس لمر كاسينا ونقضي مد اي حكومة كفاشلان تاي يوه هذا رجتهاي ما صار دوم الله ما دقين دومي هراك هو وينه هل كان يمكن هو دوم كله واحد صار سمرت لو دوم بدو كشري مركو هري هل كان كورن لو دوم بدو كشري ما يسبيه مريم بالله سمين يا جفا ده كسر ده يوم قال عاد بيا كيم هذا برتا سكب حيان كلامير بيا كيم هذا برتا نقول تلاقي نيجي مجان جم صبر كيو هنا هو باباي حتى هاي مقاري وبقول يلا تهدد قرشي سو قريب بيا لنا يا مركان بروح يوريجري الدواء ما سارني واحد دبالة سارني يبل يوريجري هذا نبغى واحد دبوا هذا اليوم من عارك واحد سوى شيء ديني هين مش استيس لقى قاضي الله إلى اليوم جنة رعد يلا كم يعني بند يريد كي نسا مركان دور بند الله بيريو أي دور نسا ولا الله مركان ولا ما عندي بس ما حكيت بس بند الله تاسي أو مركان دواء دي أركيد إم كده عارف قاسة إم كده هذا إم كده ما دواء قاسة هو دي بيا فدواء دي أركيد مركان ما حلينا يوم من طريق دي بالله كنا قدو بند الله بيريو لنا ولا الله سكري النوح إبراهيم تلفزيون كسي بي قبل كجبلي.